You are now unmuted. Mention the sort of weather. How can it walk all key? Hal upper. I'm a heavy casta or a sugar is so subtle to man. I see the high soap. Oruka 114 Hakabas any to any. Oh, I know that my uncanny start of Wahmet was well. I know good in Dona. Shall I be in Lankana? The recording has been started. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah, al-awwal wal-akhir. Alhamdulillah, alladhi khalaqa as-samawati wal-ard, wa ja'ala adh-dhulumata wan-nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillah, alladhi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil-'alamina nadhira. Alhamdulillah, ghafiri adh-dhanb وقابل التوب شديد العقاب للقول لا اله الا هو اليه المصير الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه والحمد لله على نعمه الايمان والاسلام الحمد لله على كل حال الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه الحمد لله الذي يكشف الكربات الحمد لله تملأ الميزان الحمد لله سر من أسرار السعادة الحمد لله اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير يسر علينا كل عسير في كل الأمر يا كريم فتيسير العسير عليك يسير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بتوحيده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد ربي يسر وأعين يا كريم إخوتي في الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا الله الرحمن واحد كهوان تكلم شفاكين هل كان أنه مساكين كالجورنا إلى آتك لفكفك إلهي سبحان قادر وما بأسكه إنت أكدت حين جورنا حلي سؤالها الله ورحمة وجراء فضيلة الشيخ دكتور عبد الرحمن شعمر ومغيّة قدها وجراء تفرق لكم مغيّعين إلهي سنوك علي وحانا نجرى فضيلة الشيخ الدكتور شكرنا عشان تستاهل حسي شكرنا الله شكرنا الله بسود ويني أقول لك مشكور ودوه هدر ودوه بارك الله فيك وفيك بقى شو أجوا روحيتها شكرنا إن بدن وحاد على أبو سرات بجيح وعيدو إن فرنسا إن أنقص لنا يوجين عليه سرات سلام سرات بابو جستا فأدونا ديتا ميت سنة أما ميت فرداء وعاكو جستا آيات القرآن الله هذه دعوة مرحلة هذا نعم هذا بعد يجري لين كل كي
بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد marka koowaad dhamaan waan idin salaamayaa dadka qolka ku jira iyo dadka Facebook naga la socda kulligiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ilaahi subhanahu wa ta'ala haydin barakee meel aad joogtaanba su'aasha marka aan u imaado horta aslan mas'aladu waxa weeye nabiga sallallahu alayhi wa sallam lagu salli karaa iyadoo salaada lagu dhex jiro su'aashu saas ayahay hadii salaada dhexdeeda nabiga lagu salliyo maxaa dhacaya salaadi ma buraysaa su'aashu saas ayuu weydiiseen marka koowaad waxa kaloo aad ishaarteen marka labaad inuu ilaahay waajibiyay quraanka marka la akhrinayo in la aamuso lana dhageysto wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun iyaduna waa amar kale oo ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'alada ah nebiga magaciisa sala allahu aleyh wasalam marka la maqlo in lagu salliyo horta ma waajib baa mise waa sunno masala khilaafiya jamhuur ulculamaa waxay qabaan inay tahay sunna laakiin ay tahay sunna mu'akkad ah culimo badan oo kalaa waxay qabaan inay tahay waajib asal ahaan in nebiga sal allahu alayhi wasalam magaciisa marka la maqlo lagu salliyo intaa marka laga soo gudbo salaada dhexdeeda culimadii aaminsanayd inay waajib tahay haddana waa isku khilaafeen dhexdooda qaar waxay yidhaahdeen aayadda qur-aanka ah oo amarka bixisay oo salaada aan la ogolayn dhexdeeda in lagu hadlo ayaa ka xoog badan waajibkaasaa waajibkan ka xoog badan saa darteed lama hadlayo waxna la oran maayo mana lagu sallinayo sala allahu aleyh wali wasalam qolo kalena waxay yidhahdeen maya waa lagu sallinayaa wayna bannaanta in lagu salliyo maadaama uu waajib yahay inta kalena waa dhegeysanaysaa xabaddaasna waad ku salinaysaa nabiga sal allahu alayh wasalam marka waa masale khilaafiya kila lwajhayni xasan cindana insha allah labada wejba waa shiddo maleh labada qoloba wax lagama sheegin laakiin su'aasha qeybta labaad oo ah salaadii maiga buraysaa haddaan ku salliyo nabiga sal allahu alayh wasalam jawaabtu waa maya allah idin barakeeyo wallahu aclam su-aashaan dhowr baa soo gadshee mas'aladuna waxaa muudaa inay ku saabsan tahay ragga dhowr dhaqaabkan bay u dhigtay haddaan abuurto bay dirtay maha oo sida uu ilaahay subxaana watacaala ku abuuray haddii aad wax ka bedesho waciid miyaa kusoo arooray haddaan timaha abuurto nacam okay su-aashaan waxay u baahan tahay haddii qofkii maqlayo inaad su-aal weydiisid oo qofku ma wuxuu ku dhashay timo la-aan mise timihii baa ka buubay oo cudurro iyo bidaar iyo waxbaa galay qofka hadday bidaari gashay oo bidaar iyo cudur ku dhacay dartood timihii ka buubeen inuu timihiisii dib u soo ceshado abuurto brocedure saxa iyadoo la marayo kan caafimaadka la marayo ama daawooyin lagu soo saaro ama qaliin lagu soo saaro arrintaasi laa xaraja wax dhiba male culimada mucaasiriinta oo dhan waa intaan ogahay waa itifaaq wey inay bannaan tahay maxaa yeelay waa ceeb la suulinayo waana dhib iyo xanuun dhacay oo la daweynayo timuhu aslan madaxa timaha ku yaalay marka waxa xadaska ahoo soo cusbaaday oo dib ka yimi waa bidaarta iyo xanuunka timihii daadiyey saa darteed timaha in lasoo ceshado daawo iyo lagu soo ceshado iyo qaliin iyo wixii la doono waa amrun jaa'is weeye wax khilaafana kama jiro intaan ogahay culimada aktharkeedu ka hadla mucaasiriinta masaa'ilka mucaasirka ah bay ka mid tahay oo mustajadaadka la yiraahdo ama nawaasisha waa masaa'ilka cusub oo hadda la arkay daawooyinka iyo technologiga timaha soo saara waa wax hadda soo baxay marka haddii daawooyin la isticmaalo iyadu hadalba ma leh qaliinkuna waa la mid sida ceeb qofka ku taala oo laga daweynayo kale haddii uu ku dhashay marka meesha khilaaf baa ka jira haddii ay normal tahay oo caadi tahay qofku inuu xirnaado haddii qofku yani mathalan tusaale ahaan baan timaha usoo qaadanayaa laakiin ceebta qofku uu rabo inuu iska bedelo
وكوسماتيكس كو دنبا لو استعمالا وحيابها اسقرحينتا اللي يراهدو او دنبا لو استعمالا قاعدادا هادي أصل كو ها سي سيدي هادي أصل كي لغاك حينيو إسلام مركاسنا أيسان قبحي إيا عيب مقاطة قف كان كو هاينا أي تاوح عادي ودوت كو دمي ودلي مثلا قف باوح ربا إنو سان كيسا وين انتو سان وين كل شيء ويريو ربا إنو سان كي يريو دونيه قف كاسي أبورتي إلهي بولدك علمي هبا آيه هاتو دادك قار كودني عيب كوشيغان لكن وحو لقدر إليه وأبورتي إلهي ولا يغيرون خلق الله آيات إلهي وسورة النساء كوشيغي ولها شيطان كوحو ليهي ولا أضلنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن عادان الأنعام ولا آمرنهم فلا يغيرون خلق الله إن با مسألة دي أهي een hadii marka ay arintu saas tahay oo sheeydaan u yahay waxa wax amraya een waxa weeye een ma aha een een yaani lama ogola oo taghyiru li khalqi llah ma banna sheeydaan baana amray qofkaas wax ceebo uu iska zuulinayna ma ama bidaar qof ku dhacday intimaha uu abuurto la xaraj wax mushkila amale wax dhiba male wa masala banaan waxaan u maleynayaa su'aasha waxa tiri gabar baa soo dirtay waxay dhici kartaa gabar inay tahay inay nin tahay bayna u badan tahay sababta oo bidaar iyo timam ragga ku badan laakiin haweenka qaar bay ku dhacdaa inay timo ka daataan xanuunna jira dartood follicle-ka oo xanuunsada dartood sida darteed daawada noocaas ama daaweynta noocaasi way banaan tahay walaa khilaafa fi dalik wallahu aclam fi ma aclam khilaaf ka jira ma jiro intaan ogaan wallahu aclam جزاك الله خير وبارك الله فيك وأتحش يا رب وصوتي تما ذاتي وحبيب حبيبتي وأي هي الله سبحانه وتعالى جزاك حسنك كوسرة آمين سؤال شن قال ما صوت الدين بعد تري مرة بدن بعد كم على يداوي كم تجا إن أولاد يقبل أو جير بيد المين شغنا شحكم كي خاتل كم يا غالني بالصلاة شكرا بسم الله الحمد لله صلاة السلام على رسول الله قف كاسنا وحنا ربها أنها يسجن إلى سؤال ويدينه ما يدو أور له بي دعوة قادتي أو إلمه كسور دي مس مركي هري إلمها إسكحري ترتي كدي مركي أيقو عن ستين إسكدي يسو بي أور يالتي مركا سوحا كرتي بمي دعوين كأي قادن ترتي سايد أفكتس كودي وحي نقدين مركا غار كودينو ديلم كله لماذا سكال حكومي ilmaha aloosha ku jira haday daawo qaadatay oo daawada ay ku soo riday nacam waa qatli weeye mana banaana asal ahaan nafta ilaahay abuuray subhana wa ta'ala dilkeedu waa mamnuuc waana xaraam wax banaana maaha ama haday daawooyinka qaadan jirtay oo muddo ay qaadanaysay mararka qaarkood ilmaha waa lagu kala dheereeyaa mararka qaarkoodna intaan wax la dhalin oo hore baa daawooyin la qaataa qaar dadka qaarkood iskuulo iyo waxbay dhigtaan iyo shaqooyin waxbay ku mashquulsan marka ma rabaan inay ilmo dhalaan waxay iska xiraan awlaada kadib bay waxay go'aamiyaan marka inay iska daayaan oo joojiyaan oo ilmo dhalaan marka ay furaan waxa dhici karta inay wixii isdhex yaacaan oo hormooniski isbedelay iyo daawooyinkii la qaadanayay jirka ay side effect ku yeeshaan oo marka ay dhici karto dilan dhowr jeer ama inuu ku dhaco ama mar ama saaso kale haddii ay marka tii hore tahay ilmo uurka ku jira haddii la soo riday oo daawo loo cunay arintaas ma banaana حرام وي بالكاسنا ولا سكولي هاي قف كاس وانه اله وطوبت كان سبحانه وتعالى وانا انه كثيرا يودا وشي وسميي وانا انه مغرينسا ان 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 مغرينسا علماء تغايو قف اهان لو ورهيستا ان وحي دعاي وحي كلفي اقونت لها قف كو توبة نصوحا وانه لي ماذا ان شاء الله تعالى اما هديت هاي تنكله واه قف اسكحر يجري كدب وان صدينو المدلو arintaasina ay sababtay inay ilmihi soo daataan oo soo dhacaan hada la xaraj wax dhiba iyadu male shuqulna kuma le arintaas wallahu aclam jazakallahu khayr barakallahu fiik soo qorashadii waxaan helay lacago aad u badan oo aan ka helay hay'ado kala duwan ama marar badan usoo shaqeeyay kuwa u shaqeeyay anigoo ay ii tixraaceen dadii badnayd oo aan ka ahaa shaqaale waxaan ku helay bonus iyo credit sheekh waxaa ku jira jir oo ay ii sheegay inay qayb ka tahay sigo dadka maamula kambanigana waxaa isugu jira muslimi kaalo haddii aan ku bixiyo maraakiibta ku ansaxmaysaa bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacd
lacagta ribada ah oo loo sheegay inay riba ku soo gashay inay soo gashay isaga ribana ay ahayd asalkeedu intaas iyada ah haram way inuu isticmaalo umana banana marka waa inuu ka saaraa xuliis xagee buu geynaya meelahaas aad sheegtay waa lagu bixin karaa danta caamka ah lagu bixiyaa waxaa lagu bixin karaa oo kale masaakiin baa lagu quudin karaa ay taamta iyo dadka dhibaataysan oo agoonta aba la siin karaa yacni qof kale oo miskiin xalaal bay u tahay isaga xaaraan bay ka tahay laakiin gayruhu wuu siin karaa cid kale oo aan isaga ahayn wuu siin karaa nacam su-aashu weydiiyey maraakiista inuu ku bixiyaana ugu fadli badan iyo danaha caamka iyo masaajidada meelahaas ku bixiyo wax shidaa male saasaa khayroon intuu uga tegi lahaayo cid kale iyaga siin lahaa ama la tuuri lahaa xoolahaas in loo isticmaalo ummadda iyo danta caamka ah isagoo ajarkii sadaqada ka heli mayo laakiin wuxuu ka helayaa ajarkii xaaraanka cararka iyo waracnimada iyo inuu xaaraan la dirirayo iska fogeynayo oo ilaahay darti uga tegayo xoolahaas ayuu isaguna ajar ka helayaa waxaa dhici karta ajarkii sadaqada ajar ka weynba inuu ka helo maadaama uu yahay qof ilaahay subxaana watacaala darti wax uga tegay man taraka shay-an lillah cawadahu llah ilaahay darti qofkii wax uga taga ilaahay wuxuu ka siiyaa meel kale buu ilaahay uga cawl celiyaa oo bedel khayr qabuu siiyaa oo ka fiican marka nacam wuu ku bixin karaa maraakiista wallahu aclam Facebook waxaan rabaa inaan u sheego su-aalihiina dib u dhigta markii qolka su-aalahoodu dhammaadaan baa ku xigtaan idinku insha allah بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد سؤال شيخ حوغا واحد مودا من مدوبة كتيرا قيبتا هاد اوغودا بيسو عاد شاكتاي هاديا وحكو لسنو دادك مسلم كا ما اوبانان تاي قانون عن شرعي اسلام كا كسالة سنين وشقل كلهاين ما كلا دوانا هادي لو كياني ودي بدا لوغا كياني يهدي ايو سمايستين ارين تاسمو بانانا الهي سبحانه وتعالى وحيير ان الحكم الا لله ilaahay keliya ayaa xukunka iska leh cid kale xukun ma leh marka haddii sidaas aad ii weydiisay aan uga jawaabo uma bannaano dad muslimiina inaan sharci diinta islaamka aan asal iyo shuqul midna kulahayn inay qaataan laakiin waxaan u malaynayaa waa su-aal siyaasadaysan oo aan rabo inaan u bareero dhinac kale ka fiiriyo soomaaliya dad badan oo waxaan arkaa social mediana waa aniga ku jira intaasna waa aniga imaamka ah oo su-aalaha intaa la weydiinayaa waxaa ka mid ah dad badan oo soomaalidaaba waxay aaminsan yihiin dastuurka soomaalidu inuu waxaas ay sheegayaan hadda oo aan shareecada asalka kulahayn ama lugtaba kulahayn uu yahay arrintaasna waa arrin mafhuum khaldan ah oo u baahan in la saxo oo si weyn oo calan ah loo saxo waana arrin muhiima oo aan rabo inay dadku ka faa'iidaystaan hadda inta maqlaysa ay ogaadaan dastuurka soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay saldhigna uu ah shardina ay tahay inuusan ka hor imaan karin shareecada islaamka qodob kasta oo ka hor imaanaya shareecada islaamka waxaa jebinaya oo ka hor imaanaya qodobka koowaad oo dastuurka soomaaliya ay leedahay qodobkaasoo odhanaya wax alla wixii diinta islaamka ka hor imaanaya waa null and void bay yidhahdaan ingiriiska waxay ku yidhahdaan wax sharciya maaha wax ka soo qaadna male mana la qiimeynayo waana la tuuraya cid alla ciddii keentay iyaday jirtaa marka qolyaha sharciga soomaalida sameeya waxa ay dejiyaan oo soomaalidu ay baarlamaanka dadka jooga ah ay dejiyaan ama ay qortaan waxaa ku jirta kutlo culimmo ah waxaa kaloo ku jirta culimmo iyaga ku xiran oo ay ku xiran yihiin oo ay wax weydiiyaan oo intay shiriyaan ay hor dhigaan marka markii la fiiriyo waxa kan hadduu diinta islaamka ka hor imaanayo waxaa lagu waaniyaa inay ka saaraan ama ay bedelaan oo culimmadu ay waafajiyaan islaamka iyo shareecada dastuurku marka hadduu yahay dastuurka noocaasa qofkan su-aashiisu ay kaa ku saabsan tahay dastuurka soomaaliya diinta islaamka kama hor imaanayo bal iyadaa saldhig u ah
waxaa dadka isaga khaldan waxa la yiraahdo administrative rules-ka ama sharciyada maamulka iyo kitaabka oo xukuntagiisa baa isaga khaldan. Mathalan, sharciyada wadada haddaan hadda ka soo qaado, ninkii meel stop ah ama red light ah gooya waxaanu ka qaadaynaa $100. Arrinta iyada ahi waa dastuur, waa sharci, waa waddanka sharcigiisii, laakiin kitaabka kuma qorna. Tafaasiisha maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale ah, qofkii iska bixin waaya lacagta biyaha hadday dowladdu siiso mathalan, ama waxbarashada ay dowladdu bixiso lacag fiiyana ay ka qaado, qofkii lacagta fiiga bixin waaya waa la xirayaa. Qofkii qof caaya ama dowladda caaya waa la xirayaa. Sharciyada noocaasoo la degsanayo tacsiirta iyo wixii aan xuduud ahayn, xuduudda shareecada qortay oo qariirtay, qofkii qof dila waa dil, qofkii magaran saa yeela waa saa, yacni xuduud aan ahayn ee ah tacsiiraadka iyo waxyaabaha qawaaniinta oo la dejinayo, kuwaasi wixii waxaa shardi u ah inayna diinta ka hor imaanayn baa shardi u ah. Waxaa shardi u ah inaysan diinta ka hor imaanayn. Nabigu sallallahu calayhi wasallam intaan islaamku soo degin waxaa jira xilfi uu ka qayb galay. Markii uu dambe oo uu nebiga ahaa sallallahu calayhi wasallam, wuxuu leeyahay xilfigaas haddii maanta la saxiixayo waxbaan ka saxiixi lahaa. Muxuu ahaa xilfigu? Waxay reer Maka go'aan ku gaareen oo heshiis ku gaareen, qofkii inoo yimaado marti ah oo magaaladan marti ku ah, haddii la dulmiyo oo qof lokalihi uu magaraysaa dulmiyo oo dadkii degaanka reer Maka ahaa qof oo xoolo ka dhaco dhibaato u geysto, dadbaa bucshiro keensada ama xoolo la yimaada, ninkii arrimahaas sameeya kulligeen meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Heshiis noocaasay qorteen. Heshiiskaas marka eegtid waa nusratul madluum iyo akhdu yaddi dhaalim, qofka dhaalimka oo gacanta laga qabto iyo qofka miskiinka oo madluumka oo loo hiiliyo. Arrintaa iyadaa marka oo magaraysaa la qorto oo dastuurkeena ka buuxda, qofkii saa yeela 2 bilood baa la xiraya, qofkii saa yeela 6 bilood baa, yacni waxyaabaha noocaasoo dhan dadku inay samaystaan islaamku waa ogol yahay, waana u bannaan tahay. Maxaa la rabaa oo keliya oo shardiya? Inaysan diinta ka hor imaanayn. Kow, inaysan xeer qoran oo diinta islaamka ku qoran oo qariiran aysan bedelayno iyadu ka hor imaanayno, sharci kale aysan sharciyeynayn. Mathalan, qofkii qof dila waa la dilayaa bay ahay. Haddii ay qoraan dadka dastuurka qoraa ay yiraahdaan qofkii qof dila xabsi baanu ku xukumaynaa, sida meelo badan adduunka hadda ay ka jirto death penalty-ga lama ogola, meelo badan oo adduunka hadda waddankan jooga lama ogola, qofka waxaa la xiraa maximumka waxaa la xiraa 24 sano, waa inta ugu badan. Markaasu half buu qaadanayaa, habeenkiina maalin baa loo xisaabinayaa, maalintiina maalin, 12 sano buu soo baxay. Waa qofka ugu fog wey qaarka, inta badan half baa lagu xukumaa, 12 sano lagu xukumaa, 12-kii sano haddana half qaadanayaa, 6 sano kadib intuu qof dilaybuu banaanka maraya. Arrimaha noocaas oo kale lama ogola, mana banaan. Dastuurka noocaas qofka dejiyana waa qof Ilaahay xukunkiisii qayiraya oo bedelaya, mana banaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lhaalimuun waman yaxkum bima anzala allahu waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lfaasiquun. 3 ayadood oo isku xigxiga oo suuratu lmaa'ida ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofkii Ilaahay kitaabkiisa waxaana wax ku xukuma waa kaafir, waa dhaalim, waa faasiq. Marka ma banaana haddii sharci islaam oo qoran la bedelayo, ma banaana. Ama shuruucdaas hadda aan ka hadlayo oo cashuurta dekadu waa intaas, iyo qofkii magaraysaa gardaro ku gala xafiisyada dowladda waa la xirayaa, iyo qofkii qof yacni waxyaabaha noocaas oo kalaa diinta islaamka inaysan ka hor imaan unbaa shardi ah. Wallahu aclam. Jazaakallahu khayr, mubaarak allah fiik. Goorbaa soo qorto waxay tiri sadaqada oo la sheegsheego iyadoo ay ulajeedada ka dambeysay tahay in lagu daydo. Sheekhu soo hadgelaysaa waxyaabaha laga duceysto sida riyaaga, ilaa sheegsheeg baa meesha ku jira inaad sir ka dhigataa waa dhanka kale ilaahay noo sheegay. Sadaqada ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri fii suurati albaqara, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri in tubdu sadaqaati fa nicimma hiya,
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. صدقة هدي أد موجسان يدو أنت عشاك تاي شردوي هاي يقيدك إنيسا رياء يستوستوس كوالين أي تاي هالوغو قد يدو أو دوتك إنا دي رجل سيد تحريض أي كاتها أرينك نوع عسا دا سميسيد وفني عما هي بير يدا نعمة بضان هاي لدد بضان وكلاء بيكيني سايني قد يدان وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم هدا قرصتان وأضومها إلهي أبو رتيو مساكين توفقر قادوك وكينتان وأدكو قريسان وإدنا نشيقنا يدا إدين خيرون ومحايقو خيرون تاي دادك بدنا بني آدم كاهي إيمان كستو إليه إعجابة قالية وإسكتش عليا إلا أمانو مركا وحيابا يرير أو كقلة بالمن والأذى إيوه السمعة والرياء لابد بوابريان صدقة لا تبطل صدقاتكم بالمن والأذى إلهي سبحانه وتعالى إسلا آيادها سورة البقرة آيات كم إذا يقوليها هكوبا بإننا صدقين شيك شيك شو إن أدقف كي وشيك شيك ده وحتى أنسا وحكو تريها دوالي تقانا إنتا وحوان كتري قف كان ميغان دبادة كوذي وحنا وعاسو كلا إيا نب إن لو هكو يستولي إرا قف كان ودوليو إنتا واتوك سنيا إنتا بريو كتيرا مقرانيسا وقف كي نب لورها عدب وحوغا يرنا لسي arrimaha noocaas ah day kab marantahay kama dhex banaantahay fannicima hay horeeyayna waxaan u baranay qawaaciidii markay ino ka hadlaynay islaamka oo caamka magaraysa qawaaciidii shanta ah al umuru bi maqasidiha wa kamida inma al a'malu bin niyyat hadithka laga qaatay qasdiga qofkan uu leeyahay oo niyadiisa ku jira haduu yahay inuu dadka irshaadiyo oo dadka ku dhirigeliyo oo kor u qaado arinta iyada ahay way banaantahay ayadaasina ku banaantahay hada aan sheegay fannicima hay hadii uu ka baqayo inuu naftiisa uu isagu u baqayna inuu qarsada u khayroon oo markaa gala xadiiskii aha sab'atun yudhilluhum allah yawma la dhilla illa dhilluhu waxa ku jiray rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu qof qariyay sadaqo ila aysan garan gacantiisa bidi wixii midigtiisu bixisay macnaheedu tahay uu ku xeel dheeraaday qarinta qofka mid bixiisa taagan xataa ma ogaan karo iska daa in isagu cid kale u sheegay markaysa sadaqadaas idin khayr roobay marka su'aashu waxa weeye hadii aysan riyaa iyo hadii aysan marka hore niyada qofka ay tahay inuu dadka ku dhirigeliyo way banaantahay aayadaas ay ku banaantahay wallahi wal waxa kale oo jiray xadiis nabiga sallallahu alayhi wasallam maalin uu sadaqo dad weydiiyay dad baa yimi dhibaataysan markaas uu saxaabada la hadlay uu wacdiyay sadaqadu booriyay wala nuxsan waay markaasuu ku celiyay markaasaa nuxsan waay markaasuu niyad jabay nabiga sallallahu alayhi wasallam waana laga garan jiray nabiga shucuurkiisa wajigiisa laga garan jiray uu fariista nimba istaagay saxaabada ah kamid oo ansaar ah markaasuu wuxuu la yimi sadaqad dahab ah oo labadiisa gacmood aysan qaadi karin culus buu keenay sidaasuu soo qaaday markaasuu nabiga u keenay sallallahu alayhi wasallam markuu saa ugu dhiibay baa nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam man sanna sunnatan hasanatan fil islam فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده لا ينقص من أجورهم شيئا أفكي سنية عودتك أي كقد ضيدان انتو تصوه وحوة ناكسن أجر كأي هيلان ودنبو ليه مثلا دي ليه فن ريزين بان ما انت سمعين هنا كون دولاريا بحينية وقفك عانتا تاقو يرا أنا بحينية وشن قفوك لكو ضيطو شن تاقف وكون كونك بحيسي mid walba kunkiisi waxa la siinayaa ajirkeedii laakiin qofkan lagu dayday shanti qof oo kaga dayatayna ajirkoodi baa la siinayaa iyagoon ajirkooda iyaga waxa la nusqayn ba ilaahay jeebkiisa ka siinayaa subhanahu wa ta'ala marka dhinacaas marka ka eegtid sadaqada tahriidka iyo dhirinta iyo magaraysa dadka lagu dhirigeliyo inay magaraysa ay wax la baxaan waa shay xasan ah waana aayadu waxay ka hadlaysaa fannicin ma hiya wallahu a'lam جزاك الله خير وبارك الله فيك سبحان الله تعالى ميراث ثلاثة قصارى من الميراث وقري وعيري ومحي فرخي ودحية ناطخ ومنسوخ هيك لي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد ايه والله بك المدودة لدسكوة وعربية ناسخ وبدلة منسوخنا ولا بدلة اما مدلة تري يمد تري تري يلا تري الصومالي هم كلهم فسروا ساعة
حالو لجيرا وآياتك إيا حديثة رسولك صلى الله عليه وسلم وحادا عاي سي إني آي بسو دكتو أمر عاي بحصو أما حديث أو سو دكو أرين أو أمره أرين تاسي أي شرعي أهاتو مدو مركا كدب أهدنا آياتك لسو دكتو أو حكم كي آيات دي هوري أي شيكتي أي رفعصو أو كحيصو إن أو أي بدشو وماشا لغا سار حكم كي een dhowr nooc weeyo wuxuu leeyahay mid waa naskhi hukmiya midna waa mid magaraysa qiraa'atan ama tilaawatan wa hukman ah ayad waxa jira quraanka soo dagay oo la naskhay oo kulligood la kor qaaday mar la rafciyay oo aan hadda ku jirin kitaabka kuba jirinba umar bin khattab radiyallahu anhu hadiiska bukhari ku yaala ayada ash-shaykhu wa shaykhatu idha zanaya farjumuhum al-batta ayaa daas dalil loo soo qaata ma nusxa tilaawatan wa hukman wixii la nasaxay tilaawo ahaan akhris ahaan iyo hukum ahaan labadaba loo nasaxay ba jira waxa jira mid la nasaxay hukumkiisa kaliya la bedelay laakiin tilaawadiisa ay wali jirto quraanka ku qoran mid waxa jira tilaawatan iyo wa hukman la nasaxay labadaba la nasaxay ba jira en marka waa saddexda nooc waxa soo dagaysa marka aayad aayad hore oo xukun la yaqaanay oo lagu dhaqmay ah lahayd bay bedelaysa xukun kale la iimaaneysa xukunka cusub baa lagu dhaqmaya aayadii hore marka waxay noqonaysaa mansuukh aayada damaan waxay noqonaysaa naasikh xadiis baa jiray ama arin baa si u jirtay waxa banaana kaanat awal mar waxay ahayd alwudu mimma massat annar wixii cuntada magaraysa la cunayo cuntada la cunayo dhan in laga waseystaa jiri jirtay marka wax la cuno in la waseysto waxa soo dagtay in aan laga waseysan wixii ay dabka lagu kariyay in aan laga waseysan xadiis gaar ah jiro oo xadiis muslim ku yaala rahmatullahi alayhi sahihiisa oo hilib geel ka hadla laakiin waxaan hilib geel ahayn oo dhan in aan laga waseysan ayaa dambeysay marka ki hore waa la nasaxay waxa jiraysa xukunkii hore xukun ka dambeeyay yimi oo bedelay marka in aan laga waseysan waa naasikh in laga waseysto cuntada markii la cuno waa mansuukh waxa naasikh ah mesela tusaale kale hadaan keeno kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fal'ana zuruha hadithki mustalaha ku yaalay oo ahaa waxaan idinka nahiyin jiray ama idin diiday horey إنا قبورها بوقتان صحابة وحلو دي قبورها إنا بوقتان بغدين لغا بقيو ما دام أي حديث عادي بالكفر أهايين إني عابدان لغا بقيو ولو دي جو قالي كدي عقيدة دو دي مركي راسخ نقطي أو أي صفة عندي انتي أبرتين وإسلاني ما دي قال لي ما دي كربرتين وصفة عنو فهمين بالله فصحي حديث كاس مركي وحكوتو سيا مركي هوري إنا يساء وترتي أو أي حرام أهايين أما الله أقولون إيه بوقتان قبورها مركي دمنا لبني marka inaan la booqan waa mansuukh in la booqdana waa naasikh waxaan u maleynayaa waa waadix mansuukh iyo naasikh saasi kale wallahu aalam jazakallahu khayr mubarakallahu fiik yiba sofri wuxuu yiri qofka aflagaadada badan oo cirdigaaga ama qof kale cirdigiisa waxa dibba oo akhlaaqiyan oo ah dhaqan inaan fiicnay sheekh waa diiwaan oo lagu daalay قاعدة هي بلو أديك سيدي وحديث كسر سنين لا ضر ولا دراع لو شيء هذا وأنا وعدي شيء خوف وسوت رجعين ما له هواري كرا خوف إتلا سوت رجعين شرع الإسلام كما يكون بنان صحيح لا بد يفهم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد إن قف كدتك عاية عردي قوضنا كل عاية وظالم وظالم ciddiga nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri inna dimaa'akum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum haram hadithki dheeraayo macruuf ka hayo hajjatul wadaa wuu nabiga sallallahu alayhi wasallam dardaarmay mawcidatan wajilat minha alqulub wa dharifat minha alcuyun yani irbaad ibn saariya radiyallahu anhu warinay macruuf ka wuxuu yiri yani nabiga noo khutbeeyay khutba wuxuu khutbeeyay buu yiri dadkii ka oohisay qulubtiina ay gilgilatay markaasa waxaan riyaa rasuulka ka andhaha mawcidatu muwaddi
mid tagaya oo dadka sagootinaya warkiisa aad leedahay fa awsina noo dardaar. Xadiidkaasi marka ka mid ahayd dheera wuxuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka xarimay saddex arrimood: inuu qofku kaga xadgudbo qofka kale, qofka dhiiggiisa waa laga xarimay, ma daadin kartid, waxaan xaq ahayn kuma daadin kartid. Xaq maxaa laga wadaa? Matalan, hadduu qofku qof diloo kale oo la qisaasayo qofkii weliga ahaa, faqad jacalnaa liweliyihi sultaanan falaa yusrif, sayaa gacanta loo gelinayaa. Marka hadduu qisaasanayo dilayo, dilka uu dilayo dembi ku geli mayo, waa u bannaan tahay. Macnaha ina dimaakum dhiigagiinu iyo amwaalakum xoolaha qofka kuma bannaan inaa qaadati ilaa bitiibin nafsin minhu, inuu ku ogolaado ku siiya mooye, iyadana waa xaaraam, mana bannaan inaa qaadati. Qodobka saddexaad oo xaaraamta ka ah oo aan ku bannaanin waa araadakum, cirdigiina iyo sharaftiina wey. Qofka oo sharaftiisa lagu dhaco lacaayo oo laga dhigo wuxuusan ahayn oo lagu sheego wuxuusan ahayn, sida hadda social media ka jirta, hadda qof baa wuxuu soo qorayaa beenta iska daa, wax xishood la'aan, waa karaama la'aan, waa diin la'aan, akhlaaq la'aan wey. Dadka noocaasa ma la habaari karaa? Qofku hadduu marka xadgudub sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri oo daalim noqdo, wuxuu yiri laa yuxibbu llahu ljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim, ilaahay ma ogola hadal xun in lala jaaro. Habaarku hadalka xun buu ka mid yahay. Ilaahow, inkaarkugu lacnada ilaahay kugu dhacday, meel dana alla kuu dhig musi, waxaasoo dhan waa hadal qabiix ah, wey, hadal wanaagsan maaha. Nabigu sal alla slam wuu ducayn jiray, dadka waa u ducayn jiray, xataa hadday dulmiyaa waa u ducayn jiray, allahuma hdi qowmi fainahum laa yaclamuun, ilaahw ummadayda soo hanuun, dhiig bay ka daadiyeen, madaxiisa ka daatay, cirbihiisa ka degayay. Markaasaa wuxuu leeyahay allahuma hdi qowmi fainahum laa yaclamuun, ilaahw qoladayda hagaaji oo hanuuni, waxbaysan garanayn, ima dileen, dhagax iguma dhufteen, saasuu leeyahay. Marka ma la habaari karaa? Aayaddaas waxay caddaynaysaa inay bannaan tahay in la caayo cirdigiisa lagu dhaco oo intii uu geystay in la'eg laga goosto, iyo in ilaahay laga magangalo, ilaahay looga dacwoodo. Nabigu sal allahu slam muxuu ka yiri qofka madluumka ahoo soo dacwooda? Xadiidulqudsi buu ilaahay wuxuu ku yiri, buu yiraahdaa, buu yiri nabigaa dhahaya, wuxuu ilaahay xadiidulqudsi ku yiri la'ansuurannaka walow bacda xiin, qofka madluumka ah markuu qayliyo oo ilaahow yiraahdo oo qofka uu ka ashtakoodo, ilaahay wuxuu ku dhaartay la'aan surannaka, la wallaahi ee aan surannaka waan kuu hiilin oo waan kuu hiilin, walow bacda xiin, muddo kadib ha noqotee. Soo mujadi wattaqi dacwata almadluum, markuu nabigu la dardaarmayay Mucaad ibnu Jabal radiallahu canhu u diray Yaman, wuxuu ku yiri wattaqi dacwata almadluum, ninka madluumka oo la dulmiyo adigu aad dulmiday, dacwadiisa iyo ilaahay inuu u eerd sheegto waa habaar, iska ilaali. Dacwatun calayhi iyo dacwatun lahu baa la kala yirahda habaarkii ducada. Dacaa lahu waa u duceeyey wey, dacaa calayhi wuu habaaray wey. Habaarkaas marka uu habaartamo madluumku, iska jir buu yiri ka baq, maxaa yeelay faina laysa baynaha wa bayna allahi xijaab, iyada iyo alle wax u dhexeeya male. Markiiba alle waa ka jawaabaya, isagaa ka jawaabaya wuxuu leeyahy wallaahi waan kuu hiilin doonaa. Qofkaa madluumka ah ilaahay waa u hiilinayaa, imaa fi dunyaa wa imaa fi laakhira, walow bacda xiin ba ha noqoto, xoogaa kadib soo maarkaysa ha noqoto. Laakiin marka waxaynu ka fahmaynaa aayaddaas iyo xadiidka, waxaan ka fahmaynaa inay u bannaan tahay qofku inuu qofka habaaro dulmiyey. Nabiga sal allahu calayhi wasalam, niman baa rucul iyo dakwaan la oran jiray baa waxay weydiisteen niman quraaca noo soo diray qur-aanka nabare yiraahda. Markaas u diray, markuu u diray buu wuxuu ku yiri waa kaas markaasay nimankii quraacda markay u tageen bay lahaayeen 70 qaari bay dileen calayhim lacnatullah. Nabigu sal allahu calayhi wasalam kaana yadcuu calayhim fii kulli salaatin shahra, yaqnutu shahra bilbu habaari, oo wuxuu lahaa allahuma calayka birucul iyo dakwaan buu lahaa bilbu habaari. Waxaa halkaa laga qaadanayaa qofkii ku dulmiyey inay bannaan tahay in la habaaro. Marka nacam waa la habaari karaa, laakiin waxaa ka khayroon in loo duceeyo, hanuun loogu duceeyo, saasaa ka khayroon. Laakiin bini aadam baa nahay, ciil baa ku qabanaya, waad xanaaqaysaa, inaa habaartaa suurtagala, way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam. walaalaha dhex maray baa su-aal ka soo daratay, waa laga rabaa ima laga rabo?
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن زكاه وهي كم تيار ركن من أركان الإسلام وهي مرك إلا برتوا مهم إلا برتوا مهم زكاه وهي كو أنصح ذا أما يكو واجب تاع وقف كأي زكاة لغوية شاء صدح الرماد مرك الله هذا مرك كو هذا ملكي ينادو حلاه هاي وحولي التي إن حولها سنة ملكي جابو وياي ملكي نصاب جاري intii loogu talagalay inay zakada ku zakay gooyaan gaaray ina leedahay een ko labo hala عليها الحول ee waxa ka soo wareegay oo soo dulmaray wixii oo meel yaala ba waxa soo dulmaray een magaraysa een sanad marka waa mulki iyo nisaab iyo hala عليها الحول saddexda hadii la isleeyo qofka zakadu waa ku waajib een مثلا انت امسا نصاب وحي دهان علمادو اما جمهور تا اكثر كيدو وحي دهان سيديتن يشن غرام سيديتن يشن غرام او دهب لعبتو وين يهورت قويسا او اي نصاب قارتا لابو وين عدوك لعبتا ليه دايو لعبتي وين عدي ليه دايو عدا اسا لغربا زكادة بحين ايسا حتى هذي العقل يسكو دريو شركة تاي او ميل وضا تالا شركة هان با لوغا بحين ايه ما بنانا إلا كلا سارو سي زكادة لو لو يريو ما بنانا إلا سكو صدرو سي زكادة لو بديو معناها انتي بطاني زكادة او يراتو مرنا لما أقول دادك إن أدبانتيج لايقاتو مساكين دادك فقراء دا إيو سيديد دي قلو اسكالا هيد زكادة إن حقو دي لدودسيو خياما لسمية لما أقول مركا وإنو نساب غارة وسيديتن يشن غرام ودهب قوية وإنو ميل اسكتالاي وعيسان هين لعق لعني oo tagtay aysan ahayn ama lacag la isticmaalay oo socotay oo baxday aysan ahayn saddex waa inay magaraysaa sanad uu soo wareega saddexdii shardi marka lacagta hadda sheegaysan qofba waasi hadii dad inta la siiyay lacag badan oo 85 gram u goysa ay waagi sanadkii hore maraj meel dhigeen marajtan marka la gaaro waxa laga rabaa zaka ah 2.5% boqolkiiba $2 iyo barba laga rabaa boqolkii dollar oo kasta $2 iyo barba laga rabaa qadiyada ah lacagta dawladda ku siisay oo ma aadan shaqeysan ama shaqeyso ama ha shaqeysan ama dhaxal ama magaraysa ha lagu siiyo ama sadaqa ha lagu siiyo ama yaani si la doono ha lagu siiyo wuxuu haday adiga gacantaada soo galaan mulki baad yeelatay adaa hantiyay oo yeeshay labo sanad hadaad haysato ee meel ku taalay iyaduna waa shardigii labaad صدح إني نساب قارتي ينواشر ديك صدحات صدح لها دايس ليش سكا لغاربا هدي صدح لها لوايو والعقتي انت ما رج سنة كارول وسياد عنطيبا اي بحضي وتكتي زكا لغومان معاقاها مشاهرة او لقاتوئي وحا او مقرين سالة عنو داد كالا زكا لغومان زكا دوا إني العق ميل تالا او سيف تالا او سنة كسو دلوريغي اسلام اركاسنا نساب كي قارتي اي تاي ان هذا هو بالله توفيق جزاك الله خير وبارك الله فيك سبحانه وتعالى نداك حتى الله سبحانه وتعالى سوسع وصوتي كتابين لا سبحانه وتعالى حقوري انه حال تحت الشيخ بدالك واضحة هاي قف لقوم مهري كتاب الله عز وجل شروضهنا نكاح وكم يتحي شفاش خيات الله واضحة هاي شيخ هدين وقسون هاي ان مهرك انو سنغهين حد مركي لليه هاي
ayaan qaatay igu leh ma inuu baraa waa inay lahaansho ay u tahay masaladaas loo dul istaagno cadday bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wabacd gabadhu hadday tiraahdo kitaabka laygu meheriyo masaladaas waa masale mushkil ah waxaa loo baahan yahay tafsiir baa loo baahan yahay maxay ka wadaa kitaabka kitaab qur-aana ha la ii gado musxaf ha lay siiyo hadday tahay waa xoolo lacag baa laga soo bixinayaa waa xoolo waa la ogol yahay lagu meheriyo hadday ka wado kitaabka ha lay baro arrintaasi waa adag tahay kitaabka oo dhan lama bari karo kitaabka oo dhan lama bari karo qof asal ma leedahay arrintaasi sida asalka ah waxa weeye in uu noqdo sadaaqu xoolo ilaahi subxaanahu watacaala wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj waataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina watu ilaahay kulahaa suuratu nisaa qof haddaad gabar furaysaan isla markaasna markii hore u ballanqaadeen inaad siisaan qintaar waxaa leeyahay wax weyn oo buur la-eg oo dahaba aad u ballanqaadeen maal haa'ila wey maal tiro badan falaa ta'khuduu minhu shay'a waxbaha ka qaadanina siiya iyagaa iskale ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman maboob iyo dhac iyo dembi cad baa ku qaadanaysaa wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd oo see u qaadanaysaan weliba waad ku xalaalaysateen ma garanaysaa yani mucaasharadii iyo wada noolaanshii baad ku xalaashateen lacagtan see u qaadan kartaa lacagtii aad wax ku gadatay wixiina aad heshay see u qaadan kartaa waxaad leedahay maaha bixi marka asal waa lacag nebigu sal lla salam sida la sheegay 12 diinaar iyo bar buu bixin jiray lacag intaa la-eg buu bixin jiray oo ahayd haweenkiisoo dhan uu siin jiray oo dhaqaale ah asalka kitaabka laygu meheriyo xaggee laga keenay waxaa jiray nebiga sal lla salam gabar baa u timi xadiid lwaahiba la yiraha macruuf weeye waahiba waxay tiri wahabtu laka nafsi ya rasuul allah rasuulka ilaahi naftaydaan kuu hibeeyey iguurso nebigu sal lla salam waa uu eegay gabadhii markaasuu iska aamusay madaxa intuu foororiyey ma uusan hadlin saxaabadii marka waxay garteen inuusan nebigu sal lla salam dan ka lahayn guurkeeda nin baa istaagay wuxuu yidhi yaa rasuulla in lam yakun laka biha xaaja haddaadan dan ka lahayn gabadhaano adigu aadan rabin aniga igu meheri bay sawijinaa aniga ii meheri markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi halaka min maal war xoolo ma haysataa markaasuu yidhi maya layguma arko maradaasaan haystaa buu yidhi xoolo mara u guntan yahay weye markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla salam marada adigu aa guntan tahay maxay iyada ka deeqaysaa hadda adigu guntatidna iyadii baa ka qaawan hadday iyadu qaadato guntatana adigii baa ka qaawanay wuxuu yidhi bax oo idhab faltamis walow kaana khaataman min xadiidan walow khaataman min xadiidan soo raadi bay walow khaataman min xadiid faraanti bir ahba ha ahaatee wax soo raadi xoola la imow xadiidka marka waxaa laga qaadanaya halkaa in xooluhu asal ay yihiin asalku inay tahay xoolo iyo maal in laysa siiyo aayaddiina saasay hadda sheegta waxaa ku xigta marka uu soo noqday waxba waa soo waayay buu yidhi iska fariista markaasuu nebigu sal lla salam wuxuu ku yidhi wax qur-aana ma taqaan markaasuu yidhi nacam suurad hebel baan aqaan suurad hebel baan aqaan suuraduu saa u tiriyey markaasuu wuxuu ku yidhi waa kugu waxaan kuugu meherinayaa suuradahaas aad taqaanid inaad bartid marka hadday gabadhu shardi ka dhigato aayaad go-anoo la yaqaan halay baro suurada go-anoo la yaqaan halay baro jusas go-anoo la yaqaan halay baro arrimaha waa la ogolyahay niqaash iyo heshiis baana laga gelayaa isagu inuu bari karay iyo in kale inuu yaqaan iyo inuusan aqoon su-aalahaasa laga doodaya hadday leedahay hay baro oo markaa lacag ha bixiyo qolo kalo ibarta ha ii keeno oo yacni waa laga markaasa laga doodayaa wax laysla yaqaanoo macruuf ah oo la garanayo markuu noqdo waa la ogolyahay in lagu meheriyo laakiin asalka meherku waa lacag waxaan kula talinayaa gabdhaha inay lacag qabsadaan oo weliba lacag fiicanoo naf le qabsadaan anugu gabdhaha markaan meherinayo $5,000 ka yar ninkii ila yimaada waxaan ku yidhahdaa ku noqo jeebkaaga marka macnaheedu lagama wado in guurka la adkeeyo oo dhib la keeno qofki hadduusan awoodin qof qiimalana yahay waa lagu yeelanayaa laakiin 5,000 baa lagu xukumayaa 5,000 baa gabadhaas kugu leedahay tartiib tartiib usii
من أول بلاوة بقول سنح بقول شم بقول واحد هيلي كرتسي إلى أي كذا معه كل اللي حولها قدر يلا إسكله مركا أرين تو أساس ما بنان تهاي مركي لا تفسيلي أو لا سي لا فجرة أو لا عدي واحد يرجع الكتاب هداي نقطة واحد للسماين كرو ومعقول هداي تاي كتاب هلا إيه قدو أنا نو كتاب قاتو ومعقول هداي تاي كتاب كودن هلا يبرو وإنا أتكاتا على جيابة ضد بدن عن قرآن كحفيد كريم بتيه ويكو أتكاتو ولا وياه سوت قل ويدو هذا هو هدي ليس فرع النقطة مشكلة تنيو مركا مجنيسة هذا هو أن حلوه مركا لكن ويبنان تهايو أصل كاسي لذا حديث كاسي سل كل هذا هاي يدو تفصيل لما رأي أو لسكه بيه وحقيك وده والله أعلم. الله جزاك الله خيرا وبارك الله فيك سبحانه وتعالى جزاك عشان أبوكوا يا شيخنا وقت يعيد وقتين ترى العهد هاي هويني زوج كذا الوالد نك خبر فرعية أسرع عن ليش في كتر جيل أفلا جديدة شرعا وكثر منها هذه شرعا بالصلاة شكرا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مسألة ده سواء مسألة الصومالي ده آدو دحتالو كبردو هدي نين كيادن وارد كي سعيدو أما ويساقو يادا وارد كياد عايو وي فرانتا أصل مره احنا كما تيران لكن كبردو سواء عيال سوق و إن لقبابا ما فيعنا هدو نين كي يهينا والمد و عيال سوق و إساقنا إن لقبابا ما فيعنا وارد كلاما وقال إن لعايو ها وارد كلاو عايا ويجيستين محايدي بو كيانسادين وارد كيس وارد كيد يدنا وارد بوئي هاي أبهد أسجع أبوئي هاي إن أسجع أبهيس نا يد أبوئي هاي هو يد أسجع هو يقطعه إن أسجع هو يديس نا يد هو يقطعه مرك هو يد معاي كرتا أدو أباه سمع معاي كرتا أفكا أفكا حنو إن وارد ك وارد كلاجئين لا يه وارد كي وكب حسن لا يهدات هاي إن لو قبابة ما في ما إن لو عقابة لو فروي هدو نين كي هاي waxay kamid tahay labada mar oo ay haweenku ninka iska furi karaan waxyaabaha ay ku furi karaan bay kamid tahay laakiin automatically inay furmayso waxa kama jiraan yes way ku xirmaysaa wayna ku xiran tahay ayduna waa xaraam mana banaana oo diinta islaamka looma ogol qofku inuu caytamo dad kale inuu caayo abriyana iyaduna kuma sii jirto nabiga sallallahu alayhi wasallam la'ana allah man la'ana walidayhi qofki waaridkiis isaga dhalay la'anada aabihii iyo hooyadii la'anada إلهي سجل عن الدين سواك كل عاد مركز سواه لير وكيف ذاك يا رسول الله سيكون على أرنت هسي بقف به وارد كيس عايا أول عن هذا مركز يلعنوا أبا الرجل فيلعن أباه ويلعن أمه فيلعن أمه من كانوا عايا أبيه أباه العن هذا كل عاد ولا يا مركز كسع علينا يا لي أديك أباه العن هذا كل عاد ويلا العن هذا كل عاد سجل ويلا العن هذا كل عاد سجل كسع علينا qofka marka magacaan dambe bay ku dambaysaa lacnadii qofkaana kasbay oo iska leh oo qofka kale dambi mare intii haduu san dhaafin oo intii la yiri uu san waxba ku darin oo yaani wa in aaqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi intii uu taagnaado oo san dhaafin asagu dambi mare qofki yaani wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha intii ma dhaafi karo laakiin way u banaanta inuu inu jawaabo inu iska sabrana way u banaantahay maxaa marka meesha ka soo baxay qofkan ay tamaya waa qof yaala suuqa akhlaaq xumo waa lagu furi karaa ninka gabadhu waxay dhigi kartaa ninka laga furo maxaa dhacay waa akhlaaq xun yahay waa labada jeer ay haweenku ninka furi karaan waliba markaas talaaq bidarr baa liya talaaq bidarr talaaq loo furay dib baa liyiraada waxaa loo xukumaya maxkamaddu xukumaysaa meherkeeda inuu siiyo marashiyo masruuf siiyo een lacagteedina ay san waayeen ninkina laga furo dalqadi lagu khasbo marka labaadna waa marka ay khuluc ay sameeyaan oo ilaa ninka marabo oo iyaguna iyaga markaas iyaga kharash ku galaya lacagtu iyada ay galeysa labadaas marka maro ay haweenku ninka furi karaan marka mid ay haduu isaga yahay waxa wax caayay haday iyada tahay waxa wax caayayna taa uu ku furi karaa laakiin automatically inay furmayso saxma wallahu a'lam أغفر الله ذنبك ويسرك الله حيث ما كنت جزاك الله عنا خير الجزاء رب سبحانه وتعالى جل وعلا سبحانه العلى سبحانه الحسنى وفيك العظيم اللهم امين جزاك الله خير الجزاء اللهم امين الله تعالى لك شفاعة رب سبحانه وتعالى دليل على ذنبك عند الله
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد نسأل الله سبحانه وتعالى التيسير والتوفيق والهداية والإيمان إلهي وحوي دي سنين ددك مسلمين تاو دباتي سن ودبات دك عبانية كلا نوعة إنو إلهي سبحانه وتعالى قفو والبنبك هي كدو الخاضو إلهي سبحانه وتعالى دادك عبسانية أو وحكا عبسانية وحيكا عبسانية وكدو القادو كهجابو دادك وحجعل وحي أي جعلاين نا إكم غيه إلهي سبحانه وتعالى إنو أهر قليه أو أسودوه أو سيوه دخير وجره إلهي سبحانه وتعالى وحوي ديسانية قف الله قف كي نبحا يستنوع وهذا إنو كدو القادو إنو قدن إنو إلهي سبحانه وتعالى نبكي إنو كدو القادو سأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى التيسير والتوفيق inu noofud ee arimaha nolosha noloshu iska adag tahay sideeday baa adag tahay adduunko dhan baa ka dhax iyo xaraj ah in inu fududeeyo naguna toosiyo sida tawfiiqdu ku jirto adduunka aakhirada ha ilaahay weydiisanaya hanuun iyo qalbi iimaan leh inu ina siiyo aan ku dhimanno intaas aan weydiisanayna sallallahu sallam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam qoladiina qolka marka waa idin fasaxaya facebook aan dad waxaan arkay su'aal qaba kuwa culimada waan u jeedeyo wax ridinaya ninka culimada ah isagu wax yaqaan waxa uu yaqaan dadka uu sheego yuusan dadka maagin hadaa culimada tahay dadka beenaale lama yiraado masalada waxaad adigu ka aaminsan tahay wax ka duwan qofka uu aaminsan yahay dadka lama caayo waxaasi culimanimana maaha diinna maaha akhlaaqna maaha waxa fiican waxa hadaadan adigu aadan ku qanacsanayn dadka been laguma sheego masalo kasta waxay leedahay intaas oo wajbay leedahay oo aadan adigu garanayn ama intaas oo madhabba ku jira masalo yar ah oo hadaan hadda ku sheego aad la yaabaysid masalada jimcada waxaa ku jirtaa la yiri saacatu ijaaba culimadu afartan qowl bay isugu khilaafeen masaa'ilka qaarkood 120 qowl baa ku jira marka hadaa mid taqaanid adeerow nin hal ilaho ishi hal mar wax ku arkay baa tahay 119 kala ka maqan kulligood marka hadaa tiray waa beenaalayaal waxa laga yaabaa shaafici iyo ahmed iyo malik iyo abu hanifa iyo sufyan thawri iyo ibraahim an-nakhai iyo culimadii la yaqaan macruufka ah mid walba inuu madhab gaar ah leeyahay marka dadka caayina hadaa wax taqaanid dadka bar hadaa wax aqoon wax baro dib u laabo waxbaro cilmigu waa barasho buuq iyo qeylaha hadaa aragtid nin karkaraya hadaa aragtid oo been baa la sheegaya diinta ilaahay baa lagu xadgud isqalqalatinaya hadaa aragtid waa qof waxba garanay culimadu waxay yiraahdaan alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxiba qofka cilmiga yar leh cilmiga yar wuu boodbootiyaa saas u waalaa dadka ma yaqaana haraa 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 qof isqalatinaya hadaa aragtid waa qofkaas weye marka ilaahay ka cabso xishood kuwa caytamayana iyagu dee waxaa laga yaabaa qowqaayiin inay yihiin wax ka soo qaad mara warkooda danna kama lihin mudday caytamayeen waxna qaadi waaye su'aasha koowaad waxa weeye $80,000 se kama ku waajibaysaa nacam 80,000 way badan tahay inkii 5,000 iyo xoogaa ilaa 6,000 inay tahay 6,000 hadday meel taallo waxa weeye 85 gram oo dahab ah baad adigu qiimaheeda raadinaysaa maalintaas magaaladaada intay ka tahay suuqaaga dee waxaabaad ka heli kartaa googlekaad gelin kartaa 85 gram gramki waa meeqo intaa ku dhufo marka intaas lacagta la'eg oo meel ku taalay sanad 2.5% baa ka bixinaysa hadday 8,000 tahay maalan
سيدات كون اي كبادان تاي سيدات كون او لغو دفتاي وحا كون فانيسا 0.25 مركا وحا كون سوا بحيسا لوا بغولو دولار لعاك تا لوا بغولو دولار بعد كبشانيسا لوا بغولو طبان كي كون با لوا بغولي كون تكبشانيسا سيدات كون مركا لوا بغولو دولار والله أعلم سؤاشو كو حكتا بريا وحا براها لايسكو عركو كون بادان مشادة أسو ببيا بيان عاد سكو در ولشو iyagoo ku doonaya views insha Allah waxay ku bilaabaya bismillaahir rahmaanir rahiim haydiin tuka qabta qofki been faafiya ama akhlaaq xuma faafiya ama isku dir iyo dhibaato ka shaqeeya social media ku sameeyo si kale ha u sameeyo عيد الله عدي ودباتيو دم بيجيد إسقى إسكاله من سنة سنة سيئة في الإسلام فله وزرها ووزر من عمل بها من بعده لا ينقص من أوزارهم شيئا قفكي قف وكجد يدو حمان انتو حمان تصي سنية حمان دتك تصا وضدك أي كرة عان قف الله قفكي حمان تاس سمية وإسقى كجد يدا دم بيجي كالله قري دم باللي إقبال سن الله قريا كوا سنة دنوب تودي والله قار oo laga yareeyay isagana dheeraad baa loo hadii laba qof kaga dayto isaguna uu sameeyay saddex dambi buu leeyahay labada qof dambigoodi iyo kiisii buu leeyahay iyaguna koodi bay leeyahay haday markay iyagu jahli ay ku jiraan oo ay ninkaan cilmi ahaan ugu daydeen oo cilmi ahaan u raaceen oo sheekh ahaan uu yahay oo sheekh uu saa u fatwaday ay diinta ku aamineen iyagu waa bari isaga dhalima social media una waxay kamid tahay waxyaabaha la isweydiin doonay kamid tahay والله أعلم ده بدنا روح ترى واحد كل شقي استوز فيو جاي رادين يعني كل عك سمية ترى مثلا يوتيوب يده وبلا يودن سمية لايت كي لان حراوي الدوم كأنت ساري هين أو واحد سعي كتيران ومقدار ولا دعوانا يلا هاي استو قربة ولي كوبية سنة يوم مال دي غني أو كا كوبية سنة أنت أي واحد ستيران دمبيلة هاي هنا توبة النصوح التي ما دي وحين أتسكود هنا باب يسوي ترتيب بواجب كوا hada adoo wali raali ka dhimatid intaas aad meedka tahay oo si socotid dambigaas waa ku socdaa lacagtu ma qeysa kada ku goysaa marka aan ku celinaya 85 gram oo dahab ah markay gadi karto lacagtu 85 gram oo dahab markay goyso lacagtaasu sanadna ay meel taalo zakaa ku waajibtay sakadana waxa laga bixinayaa 2.5% 2.5% shanti kun waxa ka bixinaysa 470 iyo shan tobankii kun waxa ka bixinaysa 210 tobankii kun 210 dollar boqolkii kun waa 2500 dollar saw xisaab wallahu aalam qowlka oranaya lacag 200 dollar iyo wax ka badan sanadka ka soo wareegay 2.5% baa laga bixinaya maxay arintaas waxba kama jiraan lacagtu waa inay tahay لعق جوين كرتس ديتن إيه شنجرام نصاب بهجرة حولها مثلا قالوا شن نف بو كوزك جوية أفر هدوية هاي زكالو قمالة أفر قيلة ده هاي ستي زكالو قمالة شن مركو قارة هريل لغاربا مركو شن تاسو أحانا ياساس يعني ميلو وليا أريو أفرتن بو كو جوية زكادة لقضو شن يلا باعتن بي زكادة كو جويسا بيراها ويحي كصوب بحق يغ عشر بالغا بحيا هدي ay samadu waraabisay hadii biyaha loo dhaamiyeyna inta barkeed oo 50% wax laga bixiyaa 0.5% macnaash boqolkiiba shan boqolkii kiintaalba shan kiintaalba bixinaysa hadii aad adigu waraabisay shanta kale waxaa lagu deynayaa shaqadii aad ku waraabisay iyo lacagtii biyaha aad ku soo gaday hadii cirku waraabiyay oo beertu saa ku baxdayna toban baa laga rabaa boqolkiiba toban hadii beer tahay xoolaha geela ariga lo'da saasay u kala yihiin lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha businesska iyo ganacsiga waxaas iyagu waa 2.5% boqolkiiba laba dollar iyo barbaad bixinaysaa laakiin marka hore nisaab baa laga rabaa nisaab waxa la yiraahdaa waa inuu qaangaar ah xooluhu qaangaar ay noqdaan si zaka goys baa la yiraahdaa zaka goys af soomaaliga markay zaka goys noqdaan waa markay 85 gram oo dahab gadi karaan wallahu aclam haddii lacag meel ii taal markasta ama sanad kasta زكما كبحنيا هدي ميل تعال نعب سنة كستوا كبحنيا سا هدي إسكت تعال ميل سنة دول بزكا كبحنيا سا لكن العجوة حتى مثلا
qofbaa u haystaa 5,000 waxbuu ku daraa midbuu kala baxaa qaarbuu ku daraa qaarbuu la baxaa waa cunaa way yaraataa marbay ibar tagtaa haddana way soo badataa marbay dhaaftaa zakada xilliga meeshay ku qaangaari lahayd way baaba'daa waxaa lacagaha noocaasa zake lagama qofkaasi waa fakhri waa qof miskiin oo xoolo faramaran kaa zake lagama rabo ummadda masaakiinta oo zakadu ku baxdu ka mid yahay oo fakhriga laakiin lacag meel taallo oo naf leh oo ka badan intii zakada goynaysay hadday qofka meel u taallo sanadna ka soo wareego sanad walba zake laga rabo inuu ka bixiyo wallahu aclam booska haddii loogu talagalay business iyo ganacsi nacam zaka laga bixinaya laakiin haddii loogu talagalay in la dhisto oo qofku isagu uu dhisto ama degaan ka dhigto ama gurigiisi uu ka dhigto iyadu zaka laguma leh xoolaha gurigaaga gaarigaaga baabuur 5 baabuur haddaa leedahay oo adigu aawadatin lagaama rabo ama hadday ganacsiyiin oo 4 ay shaqeeyaan midna uu yahay midka adigu aa ku socoti kaa adigu aa ku socotid oo rakuubka ku ah zaka lagama rabo kuwa kale waa laga rabaa shiikh xoolo la dhaxlay oo isku jira zakadu ma ka baxaysaa nacam zakada way isku zaka goynayaan maadaama ay isku jiraan sidii hal xoolo ah oo hal qof leeyahay baa loola dhaqmayaa hal zaka laga wada bixinayaa kadibna dadkaa loo qaybinayaa dahabka guriga ii yaalla oo aan ku labisto ma ka waajibtaa zakadu 85 gram hadduu ka badan yahay masale khilaafiya wey anigu waxaan qabaa culimo badan inay ila qabtaa gabadha dharka dahabka ay ku xaragooto inaan zako ku waajibin culimo aad u badan baa qabta culimo kalena waxay qabaan inay ku waajibtay oo ay bixinayso adigay kuu taalaataa raacaysa anugu waxaan qabaa inaan lagu lahayn credit card la qaato ma xalaal ba masalada marar badan baan ka hadalnay credit cardka student loanka oo interestiga leh mortgage-ka iyo guryaha deegaanka ah iyo insurance-ga 4 masalaba ribo wey 4 waa ribo culimadu marka halkan joogta oo masaa'ilkan soo baxay cusub bay ka mid yihiin mustajadaadka la yiraahdo culimada garbiga jooga oo muslimiinta ama jaamicdii waa la isku khilaafay since 99 doodeedu waa socotay waxaa loo batay lidaruura aw lixaaja inay u banaan yihiin baa loo badan yahay lidaruura aw lixaaja daruura waxaa la yiraahdaa waxaadan laabudda minhu aadan ka fursan karin xaajana waxaa la yiraahdaa waxaad u baahan tahay oo dhib u qabtid waa noolaan kartaa waad iska socon kartaa laakiin xaraj iyo shid mashaqaad ku jirtaa diinta islaamkuna ma ogola xarajka iyo mashaqada wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj marka haddii ay tahay khaasatan xaajadu mid caamka ay tahay oo dad badan hadday saamaysay ma tacumu bihi albalwa imaam suyuuti kitaabkiisay ku qoran tahay alashbah wanadaair yani ma tacumu bihi albalwa iyo juweyni imaam alxarameyn culimada hore ayaa ka hadlayo haddii ay balwa ay gaarto dadka oo dhan wax saameeya ay noqoto tanzilu manzilata adaruura booskii daruuraday tegaysaa credit cardku marka wuxuu ka mid yahay ma tacumu bihi albalwa qof jooga north america oo noolaan karo shaqayn karo socon karo wax walba si caadi u qabsan kara without credit card ma jiro saa darteed culimadii waxay yiraahdeen masalada iyada ah lidaruura iyo lixaaja ku banaan tahay ilaa hadda waxaa doodu ka socotaa un mortgage-ka laakiin saddexda kaleba culimadu way isku waafaqsan yihiin inta badan hadda majmaca amja iyo key north waxaa la yiraahdaa european culimada majmaca uroba la yiraahdo labada majmacba waxay isku waafaqeen in insurancigu uu dadka u banaayahay lidaruura aw lixaaja credit cardku inuu dadka ugu banaayahay lidaruura aw lixaaja waxbarashada qofku inuu muslimka ay waxbarto hadduusan heli karin wax kale inuu qaato loan oo wax ku barto sida ugu dhaqso badan isaga bixiyo way u baneeyeen iyadoo ay ogyihiin in riba ku jirto guriga weli layskuma waafaqin laakiin waxaa loo badan yahay inuu qofku guri uu ku noolaado xaq u leeyahay saasoo kalena ay wada yihiin 4 waa ribo 4 wadadaasay wada mareen culimada intooda badan qaar diiday baa jiro guriga ka reebay doodoodu way jaban tahay markaa doodooda fiirsatid saddexda kale waxay ku baneeyeen baa guriguna ku banaaya hadduusanba ka awlaysnayn wallahu aclam sheikh dukaan qiyaas zaka ma laga bixin karaa bedelkii aan xisaabin lahaa qiyaas intaa samaysid nacam
لكن قياس وحال الربع عدالة دي كتير تقو إني زيادة تهيمو هي عن نسقان كإيماني قياس وبومبوني نيسا مركز زكاة بحيني بحيري حقوق آدم لهين وهي حقوق داس اسكب بحيني سيدو إلهي قود واني سيد وحا اسكو دي يعني عديق وحكار راعان ما زكاة حقيدة وحادة ما عديق يعني وحكو صور راعي إن والله أعلم زكاة مقفك إنو أساقو قعانتي سب كبحشا كبحشا مسوالدكو هذو سكديبو وأنصحيسا إيه نعم واردك وكاديبي كرا هذه الشركة هاي دتك الشركة هيا ديبي كرا أو بحين كرا أديك بحين كرا مهمة وعوي حولها زكدي اللي يقولها حقوق دي اللي يقولها يعني كبح هذا وأدو دتك إسكالها يسديد قلها إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله إلهي حق السيئ ويقع إسكاله marka dadka iyaga oo sideeda in la siiyo cid siinaysa muhiim ah adigu waa bixin karta wakiilkaaga ku bixin kara shirkada cid haysa bixin karta waaridkaaga bixin kara walaal wala gabar walaashay ah oo aanan lahayn nin balse leh dad ay dhashay oo aan wax tar u lahayn ma siin kara zakada naxam walaashay haday kamid tahay sideeda qolo aan sheegay haday faqir tahay ama miskiin tahay faqir ya miskiin وأتقانا وحيك كل دوين مسكين كوا ملا مسكن الله ولا وهوملس فقير كنا وقف مقدام الرجال وحنا واهلا وحنا وهيستمل له ودقين لكن وقف فخري وحلهين هنتي لهين لو هذا أسبوع يكون بحيسا ودمسين كرت ولا شا إيه ولا الكهرباء نلك هذا هيري شيخ نلك هذا إسلام هذا هاي هدو قال يوم قدو مسكا لجرها haddii u jeedadaadu ay tahay inaad ganacsi ka sameysid oo uu ku qaliyo banam waa laga rabaa wad qiyaasaysa inkastoo ay adag tahay mararka qaar kood qof aan lacag haysan oo dhul kaliya haysta dhulkii si lacag looga bixiyo lama garanayo marka markii aad hadhow gadiid baad ka bixinaysaa sakadi insha Allah zakadu ma waxay ka baxaysaa markii xoolaha la dhaxladay kadib oo sanad ka soo wareego qof walba markaas ku waajibaysa laakiin يعني هنتي بين نقطتي هذا أول هنتي كلا يعني قف كلا لها مركي قف كل دنتي هذا هوري لقى قيمين أيه هو ولي إسكت جرا بيسا كذي كواجب بيسا إيه مركي الله قيب صدنا قف والبجار بواجب بيسا سنة كذي ما أنت أوقاتي سنة كذي بواجب بيسا شيخ وحنا استعملوا special need جريان دكان هاي كردا هذا أيو نوير يهاي مركي قار وحنا أمياء ويجب حذي كسر علي سؤال أنت كوبيز كسر علي يمكن حقيقة ولا أركي كرا كومنتس كا. عن كفيرني يا كان إيك هاي. أوكي وهاي تري أنا كمان هاي استا special need آه. كوريجا أنت جانا يكرر ده هذا يو نوغو يري هاي. markaar waxaan hamiyaa guri ma qaadataa si ilmahan meel ugu meel ku ayaaraan u helo waxaan ka baqayaa ribada ma qaadan kara daruuri ma tahay guri qofku inuu qaato way u banaan tahay anigu saasan aaminsanahay way u banaan tahay North America culimada saafad wootay baa badan oo ka badan culimada diiday kuway diiday intooda badnaa waxay yiraahdeen hadii ilmo uu leeyahay qofku ama dibka hadda aan sheegay sidoo kale uu qabo isaga dib daruur ay ugu banaan tahay marka adiga khaas bayba kugu banaan tahay dadka caruurta leh saddex cunug iyo wixii ka badan waadada Soomaalida Mareykanka jooga saddex cunug iyo wixii ka badan way u ogol yihiin wayna u fatwoodaan anigu laakiin waxaan ba aaminsanahay qofka muslimka oo qarbiga ku nool ولما بدن باقبته شيخ ددو يكمديين رجع ددو نوانين معروف وأنا وقاعد بأودل الشداء ومن أعلم الناس في العالم عالم كدت كتشو إنك أقوى قانط بدن بالوش شجع هدو كو وصناعين أنا ومن غان سجع هدا كأو قوم بدن إن شاء الله تعالى ويكون بنا أنت هاي وهذا مقاعد نكرتها تضبيه صدق جيل وجيل هاد عدل هبل ما يقاني جيل وحنوما لين يا شن يلا واتن فرطن إنه ها مركز شن يلا واتن بو لزكي هاي
شين لا تمرك اللي جارنا نيف نريك بقى بحيس نريك إلى أفرت الأو جارنا نريك تاسون بيكوس عنيس أمرك تطبي صدر أفرت كي بكير تاعي هذا ما حسوس طلّم بركي because قلنا هذا نو كمان شقينه لكن وأساسا نو ملاني هنا تاعه ده ذاكر ديد وخلدين 40 وها ما شاء الله بعض وكبوديو هل كاسا نو ملاني شن شن بالو دريا مك شن لا تلا جار شن شن بالو دريا الله أعلم العق أن وقت لجلي فريمية قاربة إجابة حسنية شيخ العقان وقت لجلي حجك صوص عدا لكن أدر كان ترى أوجيس إن أن ملو دقي een zakama laga bixinaya waqtiga hadii uu soo wareego sanad ay dhaafto lacag meel taala niyaday rabta u taalo haday zakad goystahay zakadi ba ku waajibaysa xuquuq dad kale ay leeyihiin weey marka waad bixinaysa mar walba wallahi wacad adaa ku soo darsanaya waxa geela lambarkoodi anigu hadda ma xasuusto geela iyo ariga iyo looda lambarro go'an bay leeyihiin waa idin raadin kara hadaan idin raadin kara laakiin ma xasuusto محاك تري صدر يتضبو زكادو دو وحاوية قيلة زكادي سو وحاوية كم نصاب الإبل وحاوية ساحة من حديث أنس رضي الله عنه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له كتابه في اليمن بسم الله الرحمن الرحيم والنصاب الإبل تجب فيها زكاة خمسة من الإبل فإن كانت أقل من ذلك فلا زكاة فيها وفيما يأتي تفصيل إذا بلغ النصاب خمسة من الإبل إلى تسعة قالوا مركو الشيء هاي شنبا قدر ما يسمرك زكاة ويكور ليسو إلى السقال انتو كي هاي وإسكو هل زكو ريبا كو واجبيسا مركو تمن قارو waxaa noqonaya in ilaa uu ka gaaro 14 neef uu ka gaaro waxa ku waajibaya laba riyood hadii uu gaaro 15 markuu gaaro ilaa 19 uu ka joog waxa ku waajibaysa saddex riyood hadii uu gaaro 20 geel uu gaaro ilaa uu 20 kaas ilaa 24 uu ka gaarana waxa ku waajibaya afar ariya hadii uu gaaro شن يلا باتن وقارو إلى 35 وكقاريو بنت مخاض نريق باكوها جبيسة نريق وامركا إلى شن يصدن وكقاريو إلى صدن وكقاريو صدن إلى 45 مركو صدن مركو إلى بلغ نسابه 36 شن يصدن كي مركو دافو لحي يصدن نقضه وهذا مدى كهد ليس ده إلى 45 وقارو وحكوا جبي بنت اللبون نريك إرمان ولي وكوين تن مركز هو يدد أورك لا كوين لكن ولي مقرانيسا بنت مخاب ومركي كقران عشان تبقى مركي مقدان وأي كقران هو يدد أي أورك يلتو أمر رنتو مركز تاسنو عاسها لقب حنية وذات أيا يري انقف عندها لو في قو كويسيسو وجيغان كبوريسو سلادا انتي آد بوريسانيسي سلادا سوى تسوء النساء ان قف باوحو يري وداد باوحو يري قف عندها لو في قيو وجيغ بوريساني انتي اندوه بسكونيين وصدي سلادي والقبولي وتسوء النساء وداد ما قف كاس وح قف حقراني ما قف شعبوي There are some people that claim kids on their tax return that they are not related to. So is that allowed diniya? Ilmaha lacagta lagu xareysto baan u maleynayaa ilmaha aan dhalin oo aad tiraahdid ilmahan ana dhalay oo marka aad taxiga ku xareysatid lacagtaasi waa suxti iyo dhac iyo been wey haram mana banana wax alla wixii hadal qaacido kooban baa idin sheegaya in allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba ilahi wanaagsan yahay waxa wanaagsanayna ma aqbalo
وحالا وحي كوغوسو غلبين إيه خيامو إيه إزدوان مرين أدون كان حرام بيكوين آخرين أو عذاب باتكو غليسا ديب با أدون كان لغوو غيسان يايو إنه ديب كو كيانان بالغي يابا آخرين عذاب باتكو غليسا شيخ نكيغا آن وحباها يسن سكدا مكو واجبتا مايا قف عم حباها يسن سكا كما واجبتو وفان زكاة وحباها يسن وحباكو ما واجبان كسعو بنت اللبون معناه هو يدهتي لو هذا شواسه بنت اللبون ما بنت مخاض مده هرا مده كواده وبنت مخاض وقوه الرئيسة وقيلوا مركو شاني يلا بعتن قارو لقا قاضي وبنت مخاض تلباد وبنت اللبون نعم هو يدهتي عانا له ومركا والبه تير صدح قشيوي ويدا مركا المهد الشيء صدح بي مركا أبو حسميسة صدح تروي جزاك الله خير ولالك ومحبها يسن ما سينكرا زكادا نعم ولالك ولاشا دادك آدان زكادا سينكرين ودادك أي واجب كوكوتا هاي بيل كودا ورير كاقا عرورتا دا إيه هو يدا إيه آبها وي وحي إنتا كبحسن او يعني اوونه وكجرا يا ييو وين على وين سفر ايغو واردك الى حكمه marka waridka iyo awlaadada waxaan ahayn walaalaha haday masakiin haday faqir yihiin iyaga u xaq leh zakada inaa siisina way ku banaanta fitrada lacag ma ku bixin kara masala khilaafiya anu waxaan aaminsanahay culimada madhabka xanafiga qaba in lagu bixin karo zakada lacag cash lagu bixin karo laakiin jamhuurtu waxay qabtaa in aan lagu bixin karno cunta ay tahay waxaan anu aaminsanahay saas ah in lacag lagu bixin karo sababtoo ah miskiinka dantiisu waxay ku jirtaa in cash inta la siiyo oo qaar dhar ku gato qaar uu kirada iskaga bixiyo waxa dhici karta inuu kire la yahay hadda bariis ku daldashid oo qof walba bariis u keeno 10 kilo bariis loo keeno ama 10 kintaal bariis haduba waayo wax ku karsada ka waran oo uusan yaanyo gadan karin oo uusan hilib suqaar yar soo gadan karin yaani marka danta iyo maslaxada miskiinka bay ahayd ujeedada loo bixinayay fitrada waayay miskiinka in maalinta dadka laga kaafiyo uusan soo tuugsi tagin magaranaysa uusan fakhri oo dadka la farxo marka gurigiisa wuxuu ku joogi karaa hadii lacag la siiyo oo wax soo gadan karo oo wax cun karo waxa laga yaabo in daawo u baahan yahay qof isbitaalka yaalo waxa baristaraya dantiisu siday ku jirto maslaxadiisu ku badan u badan tahay waasa marka waa la siin karaa baan anigu aaminsanahay maxay la diinteen waa diinul masalih masalih lay eegta maslaxada ummadu halkaas ay ku jirtaa تاسانا أخيرون ساسانا أمريني يعني سحتاي والله أعلم وأميغو تين أي جرأة ما مدى قرابا أهين وحيكتي من سعودية هدان ما قراني يقف كاسو حكاد ليو نمبا قبر قورس دي شروط وحي أغادك تي إنا يسن إنو سنلق قورسن كارين مهر كاسم عن صحيا هدو يسوى أقبله نعم وعن صحيا هدو يسوى أقبله المسلمون على شروطهم بير النبي صلى الله عليه وسلم ومدوا دي وحكوه الشيء سو وحكوه الشيئين بي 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 با شرط وشرط وإن لأوفيا هدو سندين تإسلام كهوري معاني ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل فهو باطل فهو باطل يدنو حديث كلو صحيح شرط إلهي كتاب كيس كهوري معاني وحكم تري باب إنيا isagoo ma banaan marka qasab ma inaad afar guursatid ama laba guursatid qasab ma waa choice waxyaabaha ku banaan ikhtiyaaraadkaaga way mubaaxaadka way hadaa marka adigu mubaaxaaga iska xarimtid oo tiraad waa ogolaaday oo aqbashid shardigaas ku joogaysaa wallahu aalam way dhacdaa walaal qof daacad ah baa tahay ma sha Allah sadaqo u bixi ma garan karo qof baa loo jawaabay kale su'aasha salaad يجسوا جواب سؤال صلاتهم حياة هاي كسو علي انت سوكو بيس مرحلة بعد كسو نفو لعقت مرابحة وبنجية الصومالية اللي قاعة تكوّر مرابحة شروطها إلى ذي وحوي إن العكاش أهل الصين إن العكاش الصين العقل هذا كوبا دشيد انت العقل وسي كاش هذا كاش بحسيد هل دولار كوما دري كرتي هذا كو درتي وا ربا اما هذه لو يرا 10 كوم با ربا ايتا تراي لو يرا كمبيوتر كان 10 كوم كاسينينا
kumbiyuutarka suuqa waxaa laga yaabaa inuu ka joogo 8,000 aadna raalli ku tahay muraabaxadu waa saas waa ribxi wey saaran faa'iido saaran ee gurigaasaan ku siinay waxaan kaa siinaynaa 20,000 adiguna waxaa raadinaysay 20,000 guriga waxaa laga yaabaa haddii aad suuqa gelisid inuu 15 yahay ama ka yaryahay 20,000 laakiin inta u dhaxaysa waa lagaa faa'iiday lacag ma aadan bixin lacag ba adigu bixisay iyagu lacag kuma siina waxay ku siiyeen badeecad saa rabtaanba u kala garacsan kartaan nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi hadday dahab iyo fidda tahay waa inay isla'eg tahay sawaan bisawa yaddan biyadin ha'an wa ha fain ikhtalafat alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum hadday labada wax laysku gadayaa iskhilaafaan saa doontaan u kala gata adna waxaa lagu siiyey bariis baa lagu siiyey shamiitaa lagu siiyey 10 kintaal oo shamiinta ah suuqa waxay ka joogtaa $5 waxaa lagu xisaabiyey $10 shan baa lagaa faa'iiday kiiba oo qaali waad qaadatay suuqa geysay shan baa lagaa siistay 50% baad khasaartay 50%gaas waa ribxi iyagu ay kaa faa'iideen adiguna waa ku qanacsan tahay waa isku danaysateen waa banaantahay wallahi wacdo wuxuu yidhi sheekh zakada haddii qofku ka waayo dii ka baxaysay xooluhu haysto ma soo iibin karaa neef kale nacam hadduu xoolo haysto oo xoolihiisii uu ka waayo binti labuunkii hadda la sheegayay binti makhaadkii mid hooyadeed mid laba jira ama mid saddex jira hadduu ka waayo muxuu samaynayaa xoolihiisu intuu iibiyo soo gado uu siinayaa marka adiga waxaa laga rabaa nirig saddex jira marka nirig saddex jira intaa soo gadid baa dhiibaysaa nacam magaca ilaahay qof been sheegaya ma oran karaa isagoo og wuxuu gudbinayaa inay been tahay magaca ilaahay ma sheegi karaa muxuu ka wadaa maxaa ka wadaa ma waxaa ka wadaa ma ku dhaaranayaa wallaahi miyuule ilaahay baan ku dhaartay miyuule dhaar miyuu ka wadaa mise wuxuu leeyay bismillahi alxamdulilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah markaasuu been daldalaya taas waa kala duwan tahay hadduu ku dhaarto waa daalim wey ilaahay magaciisa hadduu ku dhaarto kafaara ku waajibaysa ama haddii sida hadday aad soo qoreyseen aad ku soo celisay arrintii hore oo ay tahay qof been ee raba inuu dadka u sheego iyo isku dir iyo social media laakiin magaca ilaahay ku bilaabaya taa haddaa ka wadid waa sidiisu dambiile u yahay daalim u yahay beenaale u yahay oo mufsid u yahay laakiin dee qof dhaartay maaho kafaara iyo wuxuu ku waajibmaya inuu toobad keena laga rabaa oo ka toobad keeno dembigii u galay wallahu aclam. If married couples call names to each other such as bad ones will that affect the marriage? Mar kale aan ku celinaya daayana waa ka jawaabay qoladii qolkaan uga jawaabay ay naagi kuma furanto naagtu waxay ku furantaa in la talaaqoho la dalqad la siiyo iyo labadooda midkood inuu gaaloobo diinta ka baxo intaa unbay ku furantaa dalqadii in la siiyo oo la yidhaa waa lagu furay si kasta ha loo yiraahdo ama qoraal ha lagu siiyo ama ha loo ishaaro gurigiinni aad ordka tagtag soco qasadkii iyo ujeedaduna ay tahay waa ku furay ilxaqii biahliki waa lagu furi jiray haweenka wixii qofka ula jeeday furiin oo dalqad ah oo ninkaasu qasadkiisu ahaa ama inuu isagu diinta ka baxo marka ay ka furanto ama iyadu ay diinta ka baxdo ay ka furanto labada nooc bay ku furmi kartaa laakiin cay lays cay waa ciyaar suuqnimo iyo edab darro laakiin dalaaqa iyo nikaaxa shuqul kuma leh uber eat delivery makhaayadaha ma ka shaqayn karaa driver baan ahay nacam waad ka shaqayn kartaa haddii aad og tahay inaad xaaraan uun daldalaysid waa meesheeda ama haddaad raashin qaadaysid oo mararka inta badan lamaba yaqaanba waxa la qaadayo inta badan lama yaqaan laakiin xataa haddii la yaqaan masalada culimmadu hadda isku khilaaftay waxaa doofaarka ma la qaadi karaa doofaarka ma la qaadi karaa khamradu la mid yahay mise lamid maaha doofaarku khamrada waxaa kusoo degay xadiis cad oo lacnadaya qofka qaada xaamilaha iyo xataa walmaxmuulati calayha qofka baabuurkiiba xataa malcuun noqonaya doofaarku kuma jiro marka meelaha doofaarka laga qaadayo weliba hadday yar yihiin oo wuxuu yar yahay oo marmar uu soo gelayo laa ba'sa insha allah macfuun canhu percentageka badan waa xalaal cuntadu waxay u badan tahay xalaal waa la qaadi karaa haddii laga warwareegi karo loo googoyn karana laa ba'sa insha allah taasaa khayr roon
هدي عن شقده تشوغو صلاتنا سوغشو سوغسيه دا مسيحي كرا نعم واد مسيحي كرتا لكن وحا شردية مركي هوري واد سوغشاني سينا ويسقبتي هسا شردية شيخ صلاة السنة فدي ملغوتو كان كرا نعم فدي والغوتو كان كرا بابور كدحيسا لغوتو كان كرا وصعدا كاريك انتان قبلة دا وجهة دي سيد والله أكبر تراهي باد كنت بس كده غايسا ساس قول لي حنية حق قول لي حنية حق قول لي حنية مربو حقا آذية فأوكي والغوتو كان كرا نبي صلى الله عليه وسلم دنك قلمين انتو صلاة كحرتو سقو فوشن بسيديني شيخ رمضان هدان أفوري كي كلانا إيغو يمي قال بسميال ايغو ليهي مسي مساكين بان قودنيا ان الهي سبحانه وتعالى ان وحو واجبيه قفكي افوري او سونكا او افوري سي شرعيا او عذر دار له انو قال ليه او سونكي سو عليو مسالة انا كدرتيد كفارو او لعقنا بحسيد سونكينا سو عليسيد هدي او سونكا دم كلا دافو ومسالة اجتهاد كل سن علمو ولما كسور جيدان واجرتا سيدا سهلن ودادك او سهلن بان نعنو قاتا مركي علمات اس خلافان مسألة سهلن بان قاتا وعلمات معروف قايس خلافان ووغا ايتا وح اجتهاد كل سن اي رأي ان كان دادك او سهلن بان قادا نام حايا لإلهي وما جعل عليكم في الدين من حرج إلهي دين تأذي إذن كما دقين بي يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إلهي فضيد بو الرباء ديب من ربو ninka faqiiha amarka waxa la dhahaa dadka hawtay siiriyo yasiru wala tu'assiru bi nabi sallallahu alayhi wasallam fududeeyah adkeenina bashiru wala tunaffiru en bishaareeya dadka hadidinina marka nacam en waad qallaynaysa soonki hata hadii uu kugu soo galay ki kale laakiin adigu laftigaa oo khatar ba ku jirtaa ina dhimataa laga yaabo adoo soon lagu leeyahay marka iska soon oo iska dhaaf isdhaafi intaan kan kale soo galin wiilkayga waxaan u bixiyay biiri Soomaaliya gabadheedina waxaan u bixiyay Hargeysa dadka waxay igu yiraahdeen biiri magac muslim ma aha labadaas magac waxa khaldayeen maxay waa hawayn magac muslim Soomaaliyana waa islaam Hargeysana waa magaalo muslim way ka gardareen waxay ogol yihiin Istanbul iyo Berlin iyo gabadha in loo bixiyo hata oo dhul gaar ah Istanbul waa dhul muslim Berlin iyo Europe iyo magacyaasi wadaleey marka waxa ka gardareen yihiin aduun qof muwaadinada tahay oo wadaniyada Ilaahay ha ku xifdiyo gabdhahaaga iyo wiilkaaga iyo gabadhaadana Allah ha karaameeyo sidooda u daa magacyadooda u daa waa magac fiican la baas salaada ka tagta xilliyada qaar anoo ku jira shaqo aan la ii ogoleyn se u qallaya masalan sifaa u dhageysta dhuhur iyo casr baad jamcin kartaa hadii arintu kugu adkaato dhuhur iyo casr هدي حرج أوتشلو هدوسا حرج شرين بعد حتى جمعين كرتها حديث بقى مسلم كويال ابن عباس بقى وريي وحولي النبي صلى الله عليه وسلم هو مدينة شوقة بقى وحي اسكدر يدور يا عصر سيو جمعي أفر بوتو كدي هدانا أفر كلوتو كدي سيديد ساسو كتو كدي دور أفر وخبح صلاة عصر بقى قناي والا تو كدي مغرب كيبو صدح تو كدي هاتسلا مركي وهدانا عشيب تو كدي والو كرتي فجر كينا قارب وتو كدي مركاس وحي وكدر ابن عباس من غير خوف ولا مطر absina ma jirin roobna ma daayn oo jawiguna ma halaysnayn baqdinna ma jirin markaas waxa la yimuhu la jeeday allaa yuhrija ummatahu an oo allaa yuhrija ummatahu ummadu inay san dhibaatoon ama ummadu inuu san dhibin oo u fududeeyo ugu tala galay maadaama diintiisu ay tahay diinu yusrin wa taysir nabiga sallallahu alayhi wasallam an bu'ithu bil hanifiyati samha ti sahlanayd oo dadka wax u fududeeyneysay baa layla soo diray oo kufriga iyo gaalnimadana aan ogolayn oo kalleexsanayd baa layla soo diray biir marka hadii marka ay banaan tahay adoo aan dambi adoo aan dhib qabin oo shida qabin inaad dhuhur iyo casr jamcisid hadii ay shida kugu tahay oo dhib ku haysto midna shaqo aad ku jirtid oo aan lagu ogolayn oo lagu la dirirayo dhuhurka iyo casrka isku tuko marka gurigaaga tagtid niyayso inaad akhirtid dhuhurka oo casrka ku dartid ama aad marka hore qadimatid hadda galabtii shaqaynaysaa aad soo qadimatid oo casr ku tukatid oo saas aad ku baxay keliya aadaha ka dhigan oo maalin walba ha sameyn marmar u googo wallahu aalam haday ifur joogtayso masayr dartiis gabadha gabdhuhu ifur xoog bay ka dhigtaan ha ka yeel ha burburin reerka ha burburin bari oo waxaa tiraa inaad ereyga qalle iska maslax
وكاس العكسي ان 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 ذهب وقد دائما بحال كحال يرا ميلها دائما بحال كيس دائما وقد بابور وقد دار وقد ان هو يد العكسي وعاد ترى هذا يقرا هذا هذا استعمال حول هاك نرجع اسكدي لكن هفور نحكي يلي وركي ان هذي سيريس تاي وا الا وا الا ربتين لفروا واحد غار وارين غار قال لي وبهانتا ان لو فرستو قال لا هان قضاء هان الحكومه حكم وبهانتا تاسو مساله كره شيخ فوركس إن لقى شقي استكورن فوركس إن لقى شقي استوى بنان تهاي إن عجلات دو يوتيوب كي جانا وكنترتا فيسبوك جانا وكنترتا ألقى كده جيسو يدو فه فاسن وصفة عنو لقى هذا لي لكن سيجود وبنان تهاي إن لقى شقي استو والله أعلم سكي العالي مسألة الخلاف كنترو هبين كي مركا أي العق تبريده العق بالي سارة لكن واحد جرى شركة عن وحبس سارين أو كدوان شركة عام حبس سارين وكدوان أكونا واحد جري ليرة إسلامي أكونت أما إسلامي إسلامي شريعة كومباريبل أن أكونت كوا صار فرطاء كوا فروع هلك كشق يسون إن شاء الله تعالى شيخ ذهب كوين سنة كي حلمر ملاو مر حرنا يسون زكوب ملقا ربع هدايا شيء وهذا حلي هي لبس أنا وما من سنين زكال قليه مركل لغمرها إن شاء الله تعالى een ulama leh waa waajib waa laga rabaa hadduu 85 gram dhaafana way jiraan laakiin anigu waxaan qabaa sida raajixana agteeda raajixka inaan lagu lahayn gabadhu xulligeeda waxa iyadu ku labisaneysa ama hal mar qaadato ama laba jeer qaadato ama haday doonto sanadko dhan bay isan qaadane one sene waa hal qaadato iyada iskale waxeeda waxaan ugu tala gashay ganacsina maaha businessna maaha waa xulligeeda labiskeeda way u banaanta sheekh gabadheeda oo xanuunsan daway qaadata rabadaanta ma ogola in ay afurto kadib way xanuunsata markay dawada ka tagto rabadaantuna waqtiga dheer bay mararka qaar ku soo aadaa bisha half bay soonta se uga gudi karnaa haday daawo qaadato joogta aysanna soomi karin waxay noqonaysaa wacala alladina yutiiqunahu fidyatun ta'amu miskiin dadka waxaa ku waajibtay cunto inay siiyaan hal miskiin maalin kasta oo soona inay hal miskiin dhargiyaan hal mar ay wax siiyaan ama qado ama quraac ama casho ama afur marka laguma laha iyada soon maadaama ay daawadaasu joogto tahay markay ka baskooto cudurkay ku soo noqon doonta soonka traag driver ma tukan karaa salaada musaafurka nacam traag driverka pilotka basaska long termka ah oo long haulka ah oo wadada dheer mara maraakiib dadkaasu waa musaafiriin sanadaha haday 10 sano safarka ku jiraan 10 ka sanaba qasri bay tukanayaan wallahi wala illadu ma aha mashaqo masalada ayaan shidac u sheegay rabaa illada qasriga salaada keenay samaha inuu mashaqo ku jiro qofku first class haduu saaray diyaaradda first class oo seexan karo cuntadiisa cunayo wax kasta haysto wuuna afuri karaa haduu rabana uu soomi karaa salaadina uu qasrinaya salaadina uu qasrinaya waxaan khayr roon inuu afuro marka dambe uu gurigiisa tagana uu qalleeyo wallahu aalam maxaa la yiri oo haray waxaan u malaynayaa waa dhamaynay dadka madaxweynaha ahaya dambi intee la'eg bay ku dhacayaan misaal ahaan shariicadu maxay ka qabtaa qofna in la caayo banaana lamana ogola in la caayo madaxweynaha na kumaba sii jiraba ulul amriga ayadoodu ma banaana sidaysan u banaanayn dadka shacabkaba in la caayo annagana lama caayi karo adiga laguma caayi karo adiga marka lagu caayo maxaa dareentaa see noqotaa nebigu sal alla slam hadaaya maxaan sheegnay wuxuu yiri ina dimaa'kum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam cirdigiinu xaaraan buu ka yahay inaad isdhaawacdaan oo tuug weye daallin wey qofkii tuuga lagu ogyahay tuugada in lagu sheego waa bannaan tahay oo madax ah oo daalim ah oo dadka xoolahoodii boobay laakiin si guud madaxweynaha ma la caayi karaa dulmi lama ogola wixii aan dulmi ahayn oo lagu haysto lagu qabsado waa meesheeda waxaan ku noolahay qurbaha muddo 23 sano ah marka waxaan sanad ka hor ka war helay in geel ii joogo tirooyin kala duwana waxa uu gaaray waxaan haystaa adeerkay waxa haystaa adeerkay isagaana gacanta ku haya sheekh su'aashu waxay tahay zakada ma aniga laygu leeyahay
مستقفك عن تكو هي أيا الأولي هذا الأولي حول هذا إسكال ملكي قفك إسكال وعديك إستغرى ما دام وحولي نفع سنة يسجل ربعين وبحيو وحولها لفتك وذا كبحيو مركا إن حد يرى قلينا إسا صدح يلا بحتك في السنة جيلا يجي من جيل له بابا طاي رقب غربها تشوف واحد جيل لكم تران هذا جيل له قيب بحي مركا أو صدح يلا بحتك في السنة ماشي وقبضنا انتكو قياستي ماشي إن وحي كوا جيبي كبحي سنة كستا والله أعلم أدو ها كرة أدو دا عانتي انت يساك كرة إلهي قبل دي دو دقان ميال كالي مقالو كالي إلانا دقانا أو شقيستا مسين كرا زكا دي دا مي قبل دا زكا مسين كرتين قبل دا دي قاتو تواجب وحي كووتا بيل كيدا مركز زكا مسين كرتين نين كيدا سين كرتا يا حرور تيدا een ka soo sheekh credit card ka riba miya wa ka jawaabnay darsiga dib u dhageyso taraag driver jaamacada jaamacada haday ka tagto in badan maxaa xal ah taraag driver waa musaafir wey salaadana qasri buu tukanaya wuuna jamcinaya jumcana lagu male een ramadaankana wuu afuraya isaga laga rabaa suu qalayn laha ramadaanka لكن صلاته وقصرنا يا ومسافر وحكم المسافر بون لي وليس انت وسفرك يا هيرن ددك قرش كبحي اني ودن بربريان ومسلم دنبجي سنت لي هي وخا لا وخي لو ديلو لعقتاس اي وخا لا وخي دباته او عيد مسلمه غارته قف كاس الله هيستا دد بدن با غانت دي كله او لعقتودي كديلا دد قارنا حبت بيكو دلانو غعان تاي ديگي كولي يهين كوانا وا جيب كو ديگ ليال كوانا وا غعان كو ديگ ليال كوانا وا اف كو ديگ ليال اف كي كامران كوانا وا قلن كو ديگ ليال وقلن بي قران وقران لي سميان داتك اسكو دريو يا دقال يا برايي كي عيان قف ألا قف كي دم بيقالي وا لغولي دوشي سينا سارن تا قف ألا قف كي دباتة دادي أي سامي سو هداي تاي أغون يهداي تاي مسكين يهداي تاي وين يهداي تاي دوق يا ده قف بني آدم أو كستوا دبوا جيستي دبكا ولاجا جوينيا آخره ولاجا تريا سالس والله أعلم إن هل كاسم كجوا تنينا إن شاء الله إن خير بدن بعدين تنينيا إن أنت عند دب سوي ما عندنا وحان وحان كوكا تجينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.